muqaalada yaaliya wax garad ka soo jeeda gobolka Togdheer oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyay kiis ay maxkamadda sare ee Soomaaliland ku xukuntay oo ahaa shilal ka dhacay magaalada Burco iyagoo sheegay inaanu meel ka soo gelin kiiskaasi waxaanay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo waliba gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan u leenahay waxa la lagu xukumay kiis xaq darro ah annagoo abeesha badeed iyo culow ah oo aanan ogeyn meel uu ka yimaado war ahayn cidina ogeysiin cidina oga ergoon gobolka aanu joogna aan soo marin lagii maxkamad dusha maxkamad sare ka maray cidtida garan mayno maxkamad sare geysay baguntiga lagu bacay baguntiga ku sidatay garan mayno anagu meel naga dhaafay gobolka meel ka dhaafay mana qabno sabad uu leeyahay sawir uu leeyahay midna ma qabno waxmaanu dirin waxmaanu jiirin wax kale maanu geysan kiiskaasi ma uu naga yimi waa garan laan ogsiinaynaa wasiirka cadaaladda og baanu siinaynaa waanu kala ogsiinaynaa madaxweynaha in kiiskaasi xaq darro nagu yahay kiiska xaq darrada ah ee suuqa madow lagu soo malmelay ee aana joogin ee waxaanu dhinnay aanay jirin ayaanu ka cabanaynaa waxaanu ka cabanaynaa marka hore ilaahii ina abuurtay marrabaadka waxaanu u sheegaynaa cabashada iyada ummadda reer Soomaaliland ee wax garadka siiba xukuumadda madaxweynuhu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda sare ka mid yahay wasiirka cadaaladda ka mid yahay ka arrimaha gudaha ka mid yahay labadaanuna suuq god guriga madow galay ee waxaa nagu soo fuliyey ilaahayna waanu uga dacwoonaynaa xukuumadda Soomaaliland waanu uga dacwoonaynaa gacan wax kumaanu dilin gaari wax maanu jiirsiin geel aanu leenahay wax kuma didin daar aanu leenahay wax kuma dumin meelu nooga yimi ba garan mayno sababa ma noomani qaata umbaana la leeyahay qaata ma qaadanayno gobolkana lagagama soo darin raacfaanku naguma soo darin taraafigu naguma xukumin kiiska maxkamadda sare garsoorayaal ka mid a ayaa idin soo geliyey baa nala ku yidhi kamana aanaan hadin nalooma yeedhin meeshay jaajmanka ku ridayeen maanu joogin waxa aanu leenahay gudoomiyaha maxkamadda sare arrinkaa ha farageliyo go-aan waxa naga ah kiiska dib ha loo eego ha naloo ku yeedho ha naloo ku yimaado suuq madow aanaan joogin unbaa laga soo xukumaya taasina wax dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini aadamka midna ku wanaagsan maaha waxa naga go-aan aanu leenahay kiiska ma qabno yeelina mayno hanagala hadlo shareecada islaamka aan ku goonaa islaamka guurtidaanu ku goonaa kala madax bannaan bay ahaayeen innagu mulki ahaan baanu gaadhiga maarkatuuga u lahayn shilku cidda uu ka yimina waa tigta dhacday ee labada nin ku dhaawacmeen ilaahiya dhaawacintaa lee ku gaadhay waxay cod dheer ku sheegaysaa inaanay marnaba aqbali doonin go-aanka sharci darrada ah ee ka yimi maxkamadda sare ee Soomaaliland go-aankaasoo runtii sidaa horeba loo sheegay mar walba ka hor imanaya qaanuunkii dalka u yaalay iyo shareecada islaamka waxaan ka cabanayaa cadaalad darro anigoo gobolkii wax ka dhaceen aan marnaba layga yeedhin xuk maxkamadna ku jirin maxkamad raxfaanna layga yeedhin ayaa maxkamadda sare xukunku u gudbay labada nin ay isdacweynayay xukunkooda u gudbay maxkamadii sare nin maxamed diriiq axmed diriiq qaalib la yidhaahiyo nin maxamed faarax la yidhaaho oo laisla garanayo dee laascaaloodba gubay ayaa xukun meel madow la galay way igu soo dareen laygama hadlin kiiska aanu ka cabanayno wuxuu dhacay afar sannadood ka hor buu dhacay afar sannadood imika laga jooga laanta nabadgelyada waddooyin ku maray maxkamadaha gobolkee burco maray ta gobolkii tarxbaanka waa maray shil buu ahaa shilkaa waxaa galay gaadhi yaroo tiga oo uu leeyahay ninka la yidhahdo five inankiisina waa waday waxaa ku dhaawacmay walaaladayo waanu ducaynayno in ilaahay shaafiyo ilaahay caafimaad siiyo oo talkaya ah ayaa dhaawac weyn halis oo ilaahay iyo barales gaadhi ku gaadhay gaadhigaa la leeyahay inanka aan anugu odaga wahaybaa leh maanta na dhex fadhiya intaasoo xaqayb lalahoo tolki iyo dhex fadhiya gaadhigiisaas waxaa ma geysan waxma marin gacanta wax lagama geysan
laba gaari oo ilaa dhowr iyo toban mitir isu soo gaadhi bay ahaayeen. Waxaan leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu kugu naqaanay howlkar, waxaanu kugu naqaanay cadaalad inaad taqaano. Waxaad ahayd aqoonyahan, xilka waa lagu aaminay. Hadda maxkamadaadi sare awooddaadii waxa ku adeeganaya garsoorayaasha hore loo soo sheegay, maxamed faarax iyo axmed diiriye qaalib iyo qaar kale oo iyaguna la mid ah. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.